garyaqaan axmed maxamed boox ayaa si adag uga hadlay khilaafka ka dhex qarxay ee u dhexeeya guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus iyo cuqaasha iyo oday dhaqameedka reer gabiley. Garyaqaan axmed maxamed boox oo warbaahinta la hadlay waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: halkan maanta waxaan doonayaa inaan kaga hadlo shir jiraayadoo shalay ilaa darha maayarka degmada gabiley dadweynaha gobolka gabiley ku kicinaya xukuumadda. Ma oran karo wuxuu ahaa shir jiraayada ummadda loogu nastaxaynaya, wuxuu ahaa kacdoon dadweyne oo lagaga jawaabay jaadka joojintiisa unba. Waxaan aada ula yaabay xukuumadda madaxweyne Muuse Biix oo aada mooday inay u sii laandaysay golayaasha deegaanka oo muddadoodu dhammaatay, dalkan ma qaadeegto. Hadday golaha guurta tahay, hadday golaha wakiilada tahay, hadday golaha deegaanka tahay, muddadu way ka dhamaatay. Waxaa muddadii sharciga ah dalka ku jooga madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka qaranka iyo xisbiyada qaranka unba mandate-kooda weli hadhsan. Inta kaleba waa failing. Marka lagu leeyahay qofku hadday aanu isagoon dhaarsanayn meel joogo, ceebaha dowladnimada soo food saaray ka mid tahay dowladda doorkii horena sano kala dhacday mar jaadka la joojiyey. Maayaradu gebigoogu xukuumadda waxay ku abaabuleen, dadkay ku abaabuleen. Waxaan maalmahan warbaahinta ku badan maandhood waxaan daawanayay maayarka salaxlay oo xukuumadda ku dhiilayaan. Waxaan mararka qaar isweydiiyaa war xukuumaddu meenay maandhayd haysan ma muddo kordhin bay ku joogtaabaan, mararka qaar isweydiiyaa oo wax lala yaabo. Waxyaabaha kale dalka la yaab kala waxaa ka mid ah waa markii koowaad aan arko abaabul lagaga soo horjeeda dowladda oo dowladda hoose dhexdeeda lagu qabto oo kuraasta iyo qalabka dowladda hoose lagu diyaarinayo. Inaad aragteen in kale mooye marka shirkan jaraa'ida laga hadlayo gawaarida dowladda hoose GT-da baa yaala sawirada warbaahinta dib marka loo eego. Madaxweyne qarankaada lagu doorta, ceeb bay ku tahay dowladnimadaada iyo nidaam. Haddii kala dambeyn la waayo dalka waxba kama soconayaan. Xukuumaddaada bilowga waxaad sheegtay inaan warbaahinta laiska jawaabin oo qoraal wixii laiskugu soo gudbina isku jabi. Xilli may xadhkaha goosatay xukuumaddaada iyo sidii muddo kordhinta madaxweyne u shaqaynaysa. Ee inta odayaal iyo dad lasoo kiciyo la odhanaya ka hadla arrinta. Haddii wax laga hadlayo gebiley loo danaynayo, masaakiinta gebiley loo danaynayo, lacag 100 milyan ku dhowaa jaadka uga soo xiran jirtay gebiley maalin walba. Masaakiinta gebiley way ka qatanayd madaxweyne, way ka qatanaayeen. Odayaashii dadku arkeen 3 jeer 4 jeer baad magaalada tihi. Inta jeer nina danka lama hadala maayarka maanta magaalada joogay iyo dadka iyo odayaashu waxaa la abaabulayo maalin walba lagu keenayo ninka lagu keenayo lagu lahaa. Madaxweynaha wax walba oo inoo wanaagsan yahay waxaa kala hadlina wanaagaan tu soo kala hadlaalala. Xilli may noqotay in maanta la yidhaaho dhaliil baa jirtay ha laga hadlo. Xilli may taalla baylaha baa taal 100 milyan dadka reer gabiley ka qatanayna waxba kagama sarqoon jeeb qof bay ka dhacayn. Garyaqaan axmed maxamed boox oo hadalkiisa sii wata waxa uu hoosta ka xariiqay: 5 sano oo waxla ayuu maayarka magaalada gabiley joogaa. Fooq buu maanta galaw ka dhistaa hantida dadweynaha ka dhistoo kaa fooqiisa magaalada sentartiisa ku yaala. Hadduu ummadda iyo shacabka reer gabiley u danaynayo hantidooda intaa in lakama dhisto, waana markii koowaad ee madaxweyne nin kursi jooga uu hanti intaa leeg samaysto waa markii koowaad ee dalka ka dhacdo. Anagu hore intaa cimrigaygu yahay maan soo arag. Golaha deegaankana waxaa leeyahay muddadii isku dhammaatay madaxweyne mushaarka nin walba 5 milyan buu qaataa, ninka dhulka xaadhayaana 600 kun buu qaataa. Maanta abaariyo dhib baa jirto dalka, maalintii la isdhaliilayo waxaan laga hadlayaa maya. Waxaa laga filayay lacagta xaaraanta ay qaadanayaan inay sharci u lahayn inay yidhaahaan xanuunkan iyo dhibta jirta bil mushaarkeed baa loogu deeqay inay yidhaahaan bayd, iyagana taasaa uga banaanay. Odayaashana 100 baylahooda hore yaala oonay maalin keliya ka hadal. Maalinta wax la dhaqdhaqaajinay 4 cishe jaadka la jaro, haddii reer gabiley ay barteen inay ka hadlaan ay yidhaahaan gobolnima laga maqan. Gabileyna gobolnimada waa la siiyey gobol walba isagaas soo saaro leh, wax xukuumadda kaga xidhana ma jirto. Waxaana ku xidhan tahay gobolnimada gabiley, golaha wakiilada ay ku xidhan tahay. Golaha wakiiladuna waa golaha wuxuu isaga dheemee lagu jira, maayo wax kale aan sixinayn. Ta kale 28 xubnood buu ka kooban yahay, nin walba tuuliya gobol ka soo jeedo, nin walba tuuladiisa gobolkiisii gobol baa taalay.
قبل كان تيلا سيدا يكو كلنا ولا سوى الدين يا وح حكومة دوية الله لقو بير لحاب صدام ما أبدا عشان بسارة دولة هتيلا يراهم قبل لماذا يدي بقى تولا لنا قد قاتيلا يراه أو أنا خبر الصاب كاينا كايب تام الحين أنا قاعد يراه دولة لماذا كيتشس قري قال أحمد محمد بوخ وحاو سيدو كالير هالي جالين كسيي برا الصابكا قوبل كجبلي يو تليها قيب تبوليسكا اي قوبل كجبلي هذا الذي حنفت الله هاي اللغو لك عاي برا الصابكا تليها قيب تنونو كرا هالي جالنا وحانا لنا قوبل الله برا الصابي يو تليها قيب يدو كشق ايانو بعد لميتين عدي شرعي جي حيركا كو قفيسا وحكا قبتو عدنا هو هبرنا لنا اضايقا اذن لا نقا قادا واشر عدره وحمد حوينك عانت هذا كسو بحا عدة حكومتي اي دليلسا واشر عدرها نولين وضياشا ساو هضايا محمد كاينبا مامورا وسارة الداخلية هو سيماتا ودولينا هو ساو هضايا محمد كاينبا مامورا محمد كاينبا هو سيماتا وشيرك وسارة الداخلية وحالا يا حمد حويني سرت الدولة نما ضيان للمينة دول نما كاقولها الديغان كا ايو ماير كاقبلي ونما كا ارضت كدالك تشوغا اي حساب علين تسميني iyo ga ugu dhow baabiye lacag la xisaab la qaadanay 28 maalmood oo jaadka loo xanibay maanta een xanuunka jira awgeed in xukuumadda laga hor imaado dadka lagu kiciyo shalay anigu waan joogay markii odayaasha la ururinayay dawladdu saagtidan joogay dawa lagu qasbay iyaga laftood inay hawshan qabtaan sida maalintii madaxweynuhu imanayaba waxaan noo dhahlo yiraahdo shalay asan noo dhahlala anu uma arkay in loo daneynayo dadka reer Gabeley dadka reer Gabeley ninka u daneynaya 100 milyan buu maalmar bay intaas soo qoys raashin laga siinay laga ma siinay way ka baxteen markaa in xukuumadda lagu lusho oo odayaashuna maanta bisaaradoonayaan ay raahan in gobolmanihi waxaan leenahay arinta waxba kama jiraan taliya qaybta iyo bara saabkara waxaan leenahay gobolada dad maamulad ka shaqeeyaan baad ka midti gobol walba nin baa jooga war waxaan leenahay reer Gabeley gunnimada iska daayo gobolada kale dadka joogay ee gobolka Gabeley ka soo jeedaba naga qaada lama ilaahay waxaan leenahay arintaasii xukuumadu afaanto waa labada cishay waxa si joogan baa lagu lula maayirka Gabeleyna hantida iyo wuxuu qabsaday baa way muuqdaan waa wax cad waana markii cimrigaygu inta leegaa markaa halka nin kursi fadhiya oo kursigu fadhiya fooqiye ka dhista waa koob manay dhici jirin ninku markuu xilka ka tagay lacal laba wax lagu xaman jiray maanta laakiin lamaba kala cadeysanay xukuumadu waxa leh ka soo baxday godkan ay ku jirtay ee aad moodo inay muddo kordhinta ku jirto sharciguna ha shaqeeyo ninka odayntu soo istaaga dawladda saddexdeeda laga soo abaabulo ee ma isfaaska dawladda hoose laga siiyay ee kuraasta dawladda hoose laga siinayo xaajeed kuraasta qoraso ee geedka la soo fariisiyay ee xukuumadda ku hoos dhaliilaya hoolkeedii bari tola xeerka ma wuxuu qabanayaa inanka banaanka ka hadlaya la odhanaya xukuumadda uu ku mudaharaadaya iyada xukuumadda isku mudaharaa sayid xukuumadda dib isku noqotaan gabagabadii garyaqaan axmed maxamed boox waxa uu sidoo kale arrababay oo uu carabka ku adkeeyay waxaan aad u la yaaba waxaad moodaa shaqooyinka la qabanayo dhan inay tahay shaqo iyo elo igu noqo wadooyin baa lagu oranaya fred baa la sameeyo layd baa loo sameynaya toddobaad markuu laydku wuxuu baqtiyaa hooyada iyo qofkii dhallaanka waayeelka maray maanta madaw oo geed ma mari karay markaad iska jaamac hoos uga baxaysaa markaad eegto wadada kale iyo dhabaalaha sare tagaysay ilaa halka beder markaad eegto iyo ta dhaqtarka tagaysay intuba way baqtiisay arintaasi waxay noqonaysaa daawuskii nabar kala haa way noqonaysaa waa daawuskii nabar kala haa nin labana caylay ayaa markuu yidhaa socod baan u baahanahay ayaa waxaad arkaysaa ku socodkaba laga joojiyay la yidhi naso ayaa ninkaa raacaya markaas soomaalidu waxay odhan jirtay war ninkan hebel uu cayilku iska ridayaa adu soo ti nasashada lagu qoray maxaa ku socodsiiyey reer Gabeley waxaan leeyahay war nimanka xoolaha dadweynaha ku cayilay iyo inaan haddana gelinka dambe lugaysiinin baad سجن قباد لي وحان له ودوك لي نظر كان دولا مركو دوك تاي غبا مركو
saigaba inu daya kibirke adigana anku diba dekweye qurxuye dambiyanay kugu noqon dambiyanay kugu noqon.